qaar kamid ah golihii wasiirada ee deegaanka soomaalida oo is casilay iyo jahwareer fara badan oo laga dareemaya magaalada jigjiga ee xarunta dowladegaanka soomaalida xogihii ugu dambey laga soo gaaray magalada jigjiga ayaanegi doonaiy waliba sababta ay isku casileen wasiiradaasi ka tirsan xukuumada deegaanka soomaalida ama horey ooga tirsana haatan xelalkoodii iska casilay oo xogo fara badan iyo waliba siro badan banaanka keenay iyo sababta ay isku casileen oo ay sheegeen iyo madaxweyne mustafa ee madaxweynaha deegaanka soomaalida oo cabsi weyn ay soo food saartay oo xilkiisa ku aadan mid kamid ah ciidamada deegaanka ee kusugan magaalada laascaanoodna waxauu sheegay in aanay madaafiic dambe kusoo ridi doonin ciidamada somaliland ee dulaedka magaalada laascaanood kusugan waxaana uu ballan ku qaaday in ciidamada somaliland aanay mar kale kusoo ridi doonin madaafic waxaana uu ku dhaartay in haddii mar kale ay ciidamada somalilan madaafiici kusoo garaacaan magaalada laascaanood in isaga gacmaha laga jaro haddaba dad farabadan ayaa isweydiinaya sababta keentay arrintaasi iyo weliba ballanqaadkaasi weyn ee uu sameeyey mid kamid ah askarta deegaanka ee kusugan gudaha magaalada laascaanood ama ciidamada khaatumo u dagaalamaya xilli maanta uu dagaal culus ka dhacay magaalada banaankeeda islamarkaana ciidamada labada dhinac ay halkaasi isku fara saareen khasaare ballaarhanna uu ka dhashay iyo xoogihii ugu dambey naga soo gaadhay magaaladaasi laas caanoodna waan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibal soo dhowaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaray magaalada jigjiga ee xarunta dowla deegaanka soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in jahwarar farabadan uu ka taagan yahay magaalada jigjiga kadib markii qaar kamid a golaha wasiirada ee xukuumadda deegaanka soomaalidu ay xilalkoodii iska casileen ibraahim maxamed amaan wasiirkii arrimaha bulshada ee deegaanka soomaalida ayaa sheegay inuu isku casilay cadaalad darro iyo weli maamul xumo hareereysay xukuumadii uu ka tirsanaa ee uu hogaaminayay madaxweyne mustafe maxamed cumar ibraahim maxamed oo xilkan soo hayay taniyo bishii oktoobar ee sanadkii labadii kun iyo koob iyo labaatankii ayaa intaas ku daray in maamul xumada deegaanka ka jirta ay abuurtay jahwareer siyaasadeed iyo waliba in qaar ka mid ah deegaanada dalka etoobiya ay ku hareereysan deegaanka soomaalida inay bilaabaan damacah dhulbalaadhsi inay ku sameeyaan deegaanka soomaalida islamarkaana ay dhul fara badeen oo degaanka soomaalida xilligan soo damaaciyeen wasiirka iscasilay oo ku magacdheer ibraahim ula ayaa horay uga tiirsanaan jiray ururkii o n lf kahor intaaan loo magacaabin xilka wasiirka arrimaha bulshada ee deegaanka wuxuuna kamid ahaa laba wasiir oo uu mustafe cagder kaga soo daray xukuumaddiisa oonaliif garab ka mid ah oo u dhowaa siyaasad ahaan xisbiga talada wadankaasi etiobiyahaya ee barwaaqo maaha markii ugu si horreysay oo wasiiro ay iska casilaan maamulka deegaanka waxaa bilowgii sanadkan xilka ka tegay wasiirkii xuduudaha cali samire oo xukuumadda ku eedeeyey in ay ka gaabisay difaaca dhulka soomaalida guud ahaan waxay u muuqataa in xukuumadda deegaanka soomaalida wasiiro kale xitaa wa waxaa la sheegayaa in laga yaabo in saacadaha soo socda ay xilalkoodii iska casilaan kadib maamul xumo farabadan iyo weliba jahwareer la sheegay in haatan uu soo food saaray xukuumadda deegaanka soomaalida madaxweyne mustafe maxamed cumar ayaa taniyo markii uu xilka qabtay waxaay dad fara badan ku eedeynayeen in musuq maasuqa iyo weliba eexda iyo ninjeclaysigu uu noqday mid aada usii baahaya deegaanka soomaalida isla markaana meelo fara badan oo kamida deegaanka soomaalida musuq maasuqa iyo qabyaaladu ay noqotay waxa keliya ah ee ka xoogbatay dowladnimadii iyo weliba guud ahaan maamulkii deegaanka soomaalida arrimahaas ayaa keenay shaqo la-aan baahsan oo deegaanka soomaalida soo food saarta dhalinyaro badan oo deegaanka oo waxbartay ayaa ilaa iyo haatana waxshaqaa ka helin deegaanka soomaalida islamarkaana sheegay in arrimaha ugu waaweyn ee haatan shaqo la-aanta kurida ay tahay eexda iyo weliba ninjaclaysiga iyo qabyaaladda ka jirta iyo weliba musuq maasuq ah oo harbeelay isaguna oo guud ahaan khasnadii dowladu ay noqotay mid ay dad gaara ah gacanta ku dhigeen sikastoo xaalku noqdaba wasiirka haatan is casili ayaa sheegay in maamul xumadu ay tahay wax astaan u noqday guud ahaan xukuumadda deegaanka soomaalida meelo fara badan oo kamid ah dadku cadaaladdarra ayay tabanayaan sidoo kale qabyaalad fara badan iyo weliba in musuq maasuq uu harbeelay ayay tabanayaan waxaa madaxweyne mustafe laftiisa la sheegay in su-aalo fara badan laga weydiinayay arrimahaasi marka la eego dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya raaar abiy axmed ayaa marar badan waxa uu guud ahaan helay cabashooyin ku aadan deegaanka soomaalida iyo xukuumaddiisa oo ay gaarsiiyeen qaar kamid ah dadka deegaanka soomaalida oo dowlada federaalka uga dacwooday deegaanka soomaalida maamulkiisa waxaase madaxweyne mustafe uu sheegay in wax badan laga bedeli doono islamarkaan arrimahaasi ay yihiin kuwa la sixi doono waxaa la ogyahay in madaxweyne mustafe iyo weliba ruwusaare abiy axmed ay yihiin saaxiibo isku dhow arrintaasi ayaana u saashay in madaxweyne mustafe uu marar fara badan ku qanciyo rerwsare abiy axmed in xukunka deegaanka soomaalida uu sii hayo balse haatan xoga xasaasiya oo soo baxaya ayaa sheegaya in laga yaabo madaxweyne mustafe in xilligan uu wajaho dacwadii ugu dambeysay ee xilka looga tuuri lahaa ama guud ahaan looga qaadi lahaa madaxweynaha laguna dari lahaa golaha wasiirada ee xukuumadda deegaanka soomaalida inkasta oo intii uu joogay madaxweyne mustafe xukunka dowlad deegaanka soomaalida ay wax badan iska bedeleen dhanka xuquuqda aadanaha iyo weliba dhanka caburinta dadweynaha oo furfurnaan fara badan laga dareemaya deegaanka soomaalida haddana wa dadku waxay ka cabanayeen maamulka oo tayadiisu ay hooseyso iyo weliba in aanay jirin qaabkii deegaanka soomaalida uu horey u bartay ee ahayd in dowladdu ay waxwalba gacanta ku hayso oo dadku ay si nidaam ah ugu noolyihiin islamarkaana ay wax badan oo adeegga dowladdah uu si hufan usoo gaarho manajirni laya haatan waxa ah adeeg dowladeeda oo meelo fara badan deegaanka soomaalidaa si huufan ama toosan dat u gaadayy dadka dad badan ayaana jidgooyooyin u dhiganayay guud ahaan adeegyada dowladdu do ay doonayso in ay daadejiso ama ay gaarhsiiso guud ahaan deegaanka soomaalidaah degmooyinkiisa waa tahay haatana dhignawarka naga soo gaahay magaalada <laughs> laasxaanood ee xarunta gobolka sool maanta dagaal adacurus ayaa ka dhacay magaalada laasxaanood duleedkeeda ciidamada labada dhinacee somalilan iyo waliba kuwa deegaanka ayaana halkaasi isku fara saaray waxaana ay wararka kasoo baxayaa sheegayaa in khasaaruhu uu yahay mid aada u ballaaran labada dhinacbana ay jiraan khasaaro kala gaaday oo halkaasi ka dhacay balse arinta hadalhaynta dhalisay ayaa ah in mid kamid a askarta deegaanka ee kusugan gudaha magaalada laascaano islamarkaana katirsan ciidamada khaatimo in uu sheegay in mar dambe ciidamada somalilan aanay kusoo ridi doonin madaafiic gudaha magaalada laascaan islamarkaana maanta ay burburiyeen saldhigii ama guud ahaan qeybtii madaafiicda ee somalilan waa sida uu isagu hadalka udhigay waxaana uu sheegay in haddii somalilan madfac dambe ay kusoo rido gudaha magaalada laas canood in isaga gacmaha laga gooyo arintaasi ayaa noqotay mid hadalhayn fara badan ka dhalisay baraha bulshada waxaana dad badan ay isweydiinayeen sababta keentay arrintaasi iyadoo la ogyahay somalilan in haddii xitaa laga burburiyo qaybta madaafiicida ah ee duleedka magaalada laascaanood taalla in xirooyinka kala duwan ee somalilan xero kastaa ay yaalaan madaafiic iyo weliba hubka culus oo lagu soo garaaci karayo magaaladaasi laascaanood arrintaasi ayaa loo arkay inay tahay mid guud ahaan uu doonayo askarigaasi in uu ku dhiirigeliya ciidamada deegaanka ee gudaha magaalada laascaanood ku sugan islamarkaana magaaladaasi doonaya in ay difaacdaan magaalada laascaanood waxa uu maanta dagaal culus ka dhacay iyadoo gudaha magaalada uu ku sugan yahay guddoomiyihii golaha wakiilada ee somalilan cabdirasaaq khaliif oo dib uga soo laabtay magaalada laascaanood isla markaanaah safar uu maalmahan ama guud ahaan baryahanba ugu maqnaa waddanka turkiga dib uga soo laabtay islamarkaana magaalada laas caanood haatan ku sugan waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada somalilan ay ka warhayaan guddoomiyaha iyo weliba soo gelitaankiisa magaalada lasxaanood oo isaguo isticmaalay waddada caadiga ee magaalada laga soo galo ciidamada somalilanna aanay waxba ka dhexaynin oo guud ahaan ay xitaa amnigiisa ay wax badan xil iska saarayaan sida wararku ay tilmaamayaan inkasta oo dagaalka maanta dhacay uu ahaa mid aada u xoog badan magaalada jawigeed u caawa waxauu u muuqdaa mid degan inkasta oo magaaladaasi ay noqotay furiin dagaal oo waqhti walba uu dagaalku ka bilaabanayo akhyaarta sharafta le hawada nagala socoto uu taniya kulanti dambe nabadgelyo